السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته اصحابتي كحران قناه بيج كان عبد الله هنا سيغاي هديتك عصبته بيج كان قناه عبد الله هنا سيغاي لايك وسبسكرايب انا يلوبين ما انت وحنا باين ان اذن شرحه برنامج عجيب اه اي كوسو كرد فيسبوك بل الى ساعه اوكي حزوجه بل نجي فيسبوك انتك وحن كنت تسرى برنامج ميمه waxaad arki jirtaa status iyo waxa soo baxay hadda sax hadda waxa halkan ku arkaysa barnaamijkan oo loo yaqaan create room ama room hadda aragtay meeshan live photo meeshan waxa kuugu sii waxaysan waxa meeshan kuugu sii waxaysan room ay lagu soo daray room ay lagu soo daray waxa lagu soo daray waa room okay create room ayaan dhahayna create room muxuu qabanayaa activity code room kaaga muxuu ka hadlayaa room kaaga macnaha activity waxyaabaha loogu tala galay oo kamid ah ma igu soo biir ma dhahe mise wax uun adiga maalmi ama halkan jooga maalinta room ka wax u bixi astaan lagu garto join me ayaan dhahayaa save maxaa dhacay room ka hostiisa activity room hostiisa waa ujeeda waxa lagu qoray ki hey now start invite ya ku casuumaysa ma saaxiibada mis dad gaar ah dad gaar hebel hebel ma dhe mis saaxiibada friends all and create aan dhaha marka create qaybtan hoos ku dhufo maxaa la yiri raba your room is active macnaa barnaamijku waa barnaamij aad muhiim ah asxaab badan oo arki doonto waa barnaamij call all macnaha room ka soo galay qof walba kuugu soo qabsana edit ma dhahe ma share dhahe invite dad inaa ku casuunto ay soo galaan mise join room join haddaad maxaa dhacaya toos meel kale ayuu kuu gudbinayaa okay join aan dhahno join room ku dheg waan dheg dheg si xoogaa sug xoogaa sug okay wuxuu iskeenayaa meeshaan iskeenayaa join room la ku dhufta meeshaan iskeena meesha markoo iskeeno halka warka warwar soo daayo naqana marka halka markoo meeshaan iskeeno waxa dhaceyso marka qaabkan uu yahay room ka markoo qaabkan yahay waa kan waxa u maleysa si live share link meesha ku qoranta ayaa dadka asxaabtaada ayaa share u dhahaysa maxaa dhacay linkigaas ayay ku soo darsanayaan ma Instagram ama message ama mail ama messenger intee ku share gareey hadda share dhaad maxaa dhacay marka asxaabta lama kugu soo qabsanaysa si barnaamij call all call room macna dhammaan dadkii oo dhan inay ku wada jiraan meesha waan jeclaa inaan si fiican ugu faa'iideen waana ku maasintii la socodkiina jaanqaadkiina cancel iska dhe meeshan cancel iska cancel maxaa yeelay live all way dhammaan waa barnaamijyada hadda lagu soo kordhiyay sida TikTok oo kale asxaabta isticmaasho way arkayna ayagana waa barnaamijyada ugu dambeeyay lagu soo kordhiyay hadda Facebook-ga waana ku maasantiin la socodkiin la jaanqaadkiin hadii aad gaashay muuqaalkan fadlan like iyo subscribe waxaan idinka tagayaa sidaa iyo nabadeey asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatu isma dhaafna.